بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد مركو هري وحن ليه إنا لله وإنا إليه راجعون وحن ميشن كدعي ومصيب وآد وين وآنا نهد كهر نقو أرك وحن ليه مركو هري ومد مسلمين تأهي الصومالي ذا وحن رمان بان وتعسيين ايا كارهان قويسسكي ميشن قدت كقد انتي marka hore waxaan leeyahay dadka dhintay rabbi ha u naxariisto ilaahay jannada geeyo inta dhaawacna waxaan leeyahay ilaahay ha caafiyo inta oo qaraabadooda iyaguna la oo aan hadda nolol igeeri lagu ogeyn ilaahay waxaan su'aalanaynaa bi asmaa iyo sifaati iyagoo nool oo fiican in la helo dadka hantida ay kaga burburtay waxaan leeyahay ilaahay hantidiina bedel degdeg ah ilaahay ha idinka siiyo inta markaan insha allahu tacaala aan ka gudbo waxaan u mahadcelinayaa dhibkan markuu dhacay dadkii gurmaday ee Soomaalida la hoogeyrkooda la hoogurmaday oo dadku walaalahood u soo gurmaday oo dhiigga u shubay oo waxa weeye dawo u keenay waxay heli karaan basiyay iyaguna waan u mahadcelinaynaa jazaakumullahu khayr baan leenahay waxaan ugu horeeyay Soomaalida marka la soo dhaafo dawladda Turkiga jazaakumullahu khayr inay diyaarad iyo gurmad iyo dhakhaatiirba soo direen baan maqalnay waxaan rajaynaynaa dawladaha kale oo muslimiinta inay ku daydaan oo iyaguna sidaas oo kale ay yeelaan insha allahu tacaala taas markaan ka gudbo haddee waxa meeshan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah diin iyo aqli iyo wax aqliga saliimka iska dhaafay kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa anigu taqriiban runtii muddo aad u dheer ka hor oo laga joogo 10 sano wax ku dhow baan niri waxaan oo kale nimayahow ka daaya dadka waan nagula dirareen oo way joojin waayeen runtii hadda ka hor waxaan oo kale shaamow bay ka dhaceen hargaha iyo saamahay ka dhaceen masjid bakaaraha ku yaalay ka dhaceen meelo kale ka dhaceen maraaxil bay ahayd marna markay waxaan oo kale dhacaan anaga ma ahayn baa la dhihi jiray oo aan maqalnay laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto anaga yeelnay bay la yiraahdaa la arkay waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunna iyo aqli midna ma waafaqsana dadka noocaas ah waxaan leeyahay waxaan oo kale samaynaya tawba furan oo inay ka tawbad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon haddii sidan janna lagu raadinayo jidkeedii kanu maahan waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo waxaan leeyahay tawbad keen oo waxaan iska daaya wixii shalay lagu kala dhintay weeye natiijo waa lagu keeni waayey waxba waa lagu keeni waayey waxaa fiican in laga soo noqdo oo la tawbad keeno oo waxaan iska dhaafaa roon iyaguna saasaan leeyahay waxaan ula jeedaa cidda aan sheegaya waa shabaab meelaha waxaan ka maqlayay in la leeyahay balaa water baa waxaan ka dambaysay iyo taasna anigu shakhsiyan u malayn maayo oo kuwaas dhihi maayo maxaa yeelay balaa water maada qaraxdana way keeni karaan baabuur iyo lacag iyo waxna way keeni karaan laakiin qof isqarxinaya nimanka ma keenin marka dadka ka dambeeya oo basamaadkoodii farahood waxaan ay ku yaalaan waxaan leeyahay ka hara oo ka tawbad keena qof muslima dhiiggiisa iyo intaan oo hantiya in la burburiyo iyo dadkii daraasiin iyo jumle in loo laayo adduun iyo aakhira midna wax lagu gaari maayo taas insha allahu tacaala intaas ayaan ka dhahayaa biidhnillaahi tacaala dhallinyarada hawsha loo soo dirayo waxaan leeyahay qofka muslimka intuu nool yahay tawba u furan intuu nool yahay qofka maalam yuqaarqir buu nabigu yiri ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka tawba furan qof rabo inuu janno galo marka ugu dambeysayna boqolaal naf sahay u qaatay qofka masiirkiisu ma hagaagsana waxaan leeyahay yaan been la idiin sheegine sidan oo kale in wax lagu dad la yeelo ajir iyo janno lagu heli maaye baraarugaan leeyahay qofka sidan waxaan kuu soo diray isaga ha yimaado ilmihiisana ha soo diro hadduu isagu iman waayo ilmihiisana soo diri waayey adna ilmadaada ubaa tahay aabaha iyo hooyadaaba waxaan ka naxaye waxaan leeyahay adigu xataa haddaad waxba isku fali weysay waxaan leeyahay tawbaa furano ha laga soo laabto intaan ha laga soo laabtaan leeyahay waxba lagu gaari waayey ha laga soo laabto wa jazaakum allahu khayr